dowladda Kenya waxa ay meesha ka saartay in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya inkastoo cilaaqaadka u dhaxay labada wadan uu qaawan yahay siina xumaanayay muddooyinkii u dambeeyay xoghayaha golaha difaaca ee dalka Kenya Muneeka Jooma ayaa sheegtay in askarta Kenya ee ku sugan Soomaaliya lagu geeyay magaca howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya loona soo gaabiyay AMISOM si dib loogu celiyan ay ku xiran tahay in ay ansixiyaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay Muneeka Jooma ayaa hadalkan sheegtay iyada oo la socotay xoghayaha difaaca ee boqortooyada Ingiriiska Beenwalaasi oo booqasho ku tagay xerada cutubka tababarka ciidamada Ingiriiska ee Kenya ee loo yaqaano Batuk ee ku yaala magaalada Nyuki ee dalka Kenya inta lagu guda jiray furitaanka xerada Nayati waxa ay ku celisay in aysan ahayn Kenya inay go'aan ka gaarto bixitaanka ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya ee dagaalka kula jira xoogaa goobaysan ee Al-Shabaab bixitaanku waa waajib ka mid ah Afrika AU oo ah hay'adda ogolaanshaha leh annaka ma go'aamino goorta aan galeyno ama ka baxayno howlgalka AMISOM ayay Muneeka Jooma u sheegtay suxufiyiinta kadib markii ay booqatay xerada Nayati Jooma iyo Walaansi ayaa xusay in ciidamada Kenya ay muddo dheer ku sugnayeen Soomaaliya isla markaana wax badan ka soo barteen kooxaha loogu yeero argagixisada sida Al-Shabaab isla markaana si isku mid ah ay ula wadaageen ciidamada Ingiriiska ee tababarka ku bixiya gudaha dalka Kenya kuwaas oo iyaguna dhankooda la wadaagay waayo aragnimadooda military ee ku saabsan weeraradii ay ka geysteen Afghanistan iyo Iraq isku soo wada duub aqoontaas iyo shaqaalaha tababarka wadajirka ah waxay gacan ka geysanayaan sugidda ammaanka dadka reer Kenya marka ay shaqadan qabanayaan maxaa yeelay kuwa wax qirxiya waa kuwa xeelad badan xariif ah oo qatara ayuu yiri Walaansi oo garab taagan wasiirka difaaca dalka Kenya Walaansi waxa uu intaas ku daray inkastoo uu faafayo xanuunka COVID-19 kooxdii ugu dambeysay ee booqasho ku timaada dalka Kenya oo Ingiriis ah ay timid axadii dalka Kenya isagoo xusay in ay jiraan ilaa 200 oo askari oo si joogta u jooga saldhigga Nyuki ee dalka Kenya waa mustaqbal xiisale oo aan qabanayno sidoo kale waxaan u aragnaa Kenya in ay tahay mid xambaarsan heer sare oo tayo leh oo dhanka militariga ah gobol leh qiyam aan la wadaagno sidoo kale aan leenahay cadaw wadaag ah Al-Shabaab oo bartilmaameysta dadka reer Kenya dalxiisayaasha iyo dhammaan qiyamka aan u taaganahay ayuu hadalkiisa raaciyay xogayaha difaaca dalka Ingiriiska xogayaha gaashaandiga Ingiriiska wuxuu intaas ku daray in hadda oo ay Kenya iyo UK labaduba xubno ka yihiin golaha amaanka ee qaramada midoobay ay si dhow uga shaqeyn doonaan xaqiijinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan bariga Afrika Ingiriiska iyo Kenya waxay hadda ku wada jiraan golaha amaanka Britain waa gudoomiyaha halka dalka Kenya ay qaadatay booskeeda Geeska Afrika taasi waa war wanaagsan ayuu yiri isagoo intaas ku daray waxaan si wada jir u soo marnay afarta arimood ee mudnaanta u leh dalka Kenya oo ah isbeddelka cimilada la dagaalanka argagixisada qarandhiska iyo xasiloonida gobolka waana yoolka dalka Britain waxaan si buuxda u raacsanahay Kenya ayuu yiri dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo labaduba taageero ka hela dowladda UK waxa ka dhaxeeya khilaaf xoogan oo gaaray in Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay xiriirka u jirtay dalka Kenya sabab la xiriira faragelinta ay Muqdisho ku eedaysay xukuumadda Nairobi oo la xiriirta doorashooyinka wadanka gaar ahaan inay cadaadis saartay hoggaamiyaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe 25 Janaayo 2020 wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Usmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamada ka soo gudbay xuduudka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo Mowlid Macallaadan Mustaqbal Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka
ama App Store-ka Premier.